قار كمي دبل شد مقالة عير قابو ايا سيوين اسود ويهد اسمها ودادة عير قابو ايا عير داير سكو حدا او هري حكومة دبوت لان اسمه ايا داو هرقلسي وعان اسمها ودادة سيين تبادن قبا قبا كدو يهاي اينا كسا وچهان تهاي مقالة بارن لهذا الهيارة اينا سوكا شدق مدى يوبيه باريقا مقالة عير قابو ودادة سيو هرا لو شيقا اينا سكو حلسو مقالو انك عير داير ايا عير قابو هاد باشا عبكا مقالة عير قابو سيابك لدوان وغا هدلاي اسمها ودادة سي ايا سيوين soo dhaweeyay iyagoo ku baaqay in laga wada qayb qaato wax kasto dan u ah horumarka gobolka Sanaagyanka degmada Cirgaabo lana siyaasadeen dhismaha wadadaasi waana kuwan iyo ka hadlaya arrimahaasi wadada bariga ka soo socota ee ka soo gashay Cirgaabo Cirgaabo ee Ceel Daahir in wadada ay ka qayb qaataanin horumarna weeye soo gaaray gobolka wadadaas haday soo gaarto Cirgaabo waxa iska bedelaya xagga dhaqaalaha wax weyn ba iska bedelaya dowlad iyo shacab waxaan ugu baaqayaa in wadada Ceel Daahir iyo Cirgaabo ka qayb qaataan si gobolka horumarkiisu u soo siyaado cidii Cirgaabo joogay jirtay maanta way ogtahay wadada horumarka ay leedahay Burcad iyo Cirgaabo markay isku xirantay horumarka soo gaaray gobolka waa la arkaa cid kasta way ku soo dhiirtay ganacsiga ku soo dhiirtay dowladda ayaa soo gaadhay oo timi cashuur ayaa laga qaaday dadka waa la faa'iiday cid kasta oo gobolka timi waxay faa'iiday horumar waxa aan raayi ahaan ka qabnaa tadaw wax alla iyo wixii horumara ee noo yimaada degmada Cirgaabo soo gelaya gobolka Sanaag soo gelaya wadan guud ahaan soo gelaya ila aanu soo dhaweynayno seeba gaar ahaan anigu political motivation ma arko wadadan Ceel Afweyn ilaa Burco waa soo dhaweynay wadada ka timaada Ceel Daahir Baran Yube Ciidali ilaa Cirgaabo baanu ku soo dhaweynaynaa oo aanu ayidsanahay taageeradaas cidda ka hor timaada uma fahmayno nin qabiila uma fahmayno nin cid kale taa laakiin waxaanu fahmaynaa nin wixii horumarka gobolka Sanaag iyo degmooyinkeeda ah cid hor taagan oo rabta inaanu laadlok u noqono cid kaleeto Assalaamu calaykum waxaan ku mahadnaqaynaa wadada ka soo socota Boosaaso ilaa Ceel Daahir soo socota soo galeysa Cirgaabo iyo wadadana Allah noo furo waxaan soo dhaweynaynaa wadada Cirgaabo iyo Ceel Daahir runtii gobol Sanaag maanta waa iftiin iyo horumar u soo hoyday anagu ma tixgelinayno siyaasi ahaan iyo cid ku hirdamaysa laakiin waxaan dan noogu jirtaa horumarka iyo gobolka isku xirmaya ilaa Boosaaso ilaa iyo Cirgaabo teeda kale wadadu intaa keliya ma ahe gobolkana waxa noqonaya gobol istaraatiiji ah sida ka muuqata wadadan iminka Cirgaabo way dhowdhowdahay uu hirgeliyay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad baan u soo dhaweynaynaa cidii dana siyaasadeed ka wadatay iyo cid kale anagu taa arrimaha ma gelino laakiin horumarka gobolkayga aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan taageerayaa wadada Ceel Daahir iyo Cirgaabo isku xidha maadaama madaxweynaha Puntland uu noogu baaqay inuu wadada gobolka Sanaag soo geliyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay sidii yacni safarkeenu Boosaaso ka yimaadaa aadna waan ugu mahadnaqaynaa maadaama laamigii daqiiqad lagu tagayay ilaa Boosaaso wallaahi waa ilaahay mahadii waa wax lagu biirsado wadada Ceel Daahir to Cirgaabo runtii aanu shaqsiyan waxaan u arkaa waa ila furba u tahay horumarka Cirgaabo waana wax loo baahayay maanta gobolka inay nasiib u yeesho in maanta labo wado soo galaan mid galbeed kaga timi mid bari kaga timi reer Cirgaabo ahaana anagu aad baan u nasiib badanahay wadada Ceel Daahir waayo markaynu eegno Cirgaabo waxay ku xidhan tahay dekedda Boosaaso badeecada inoo timaada boqolkiiba sagaash waxay nooga timaadaa bari runtii waxaan u arkaa wadadaasi ilo muhiim ah inay noo tahay fursad fiican ay noo tahay cid kasta oo ka qayb qaadatay ama contribution ku dartay waan uga mahadcelinaynaa maamulka Puntland waan ku dhiirigelinaynaa inay maanta horumarka wadada intaa la'eg ay waxqabadkooda ku daraan Saciid Muuse Faarax Warbaahinta Badcast TV Cirgaabo.